dalada guud ee naafada qaranka Soomaaliland ayaa dood cilmiyeed ku saabsan caqabadaha hortaagan ansixinta iyo meelmarinta sharciga naafada ku qabatay jaamacadda Hargeysa. Doodaas oo ay ka soo qayb galeen dhammaan danayaasha sharcigani ayaa waxaa lagu dheeraaday caqabadaha hortaagan iyo isla markaasi sidii looga gudbi lahaa. Waxaana doodaasi qayb ka ahaa oo isku weydaarsanayay Raaqiye Yuusuf oo ah agaasimaha adeegga sharci ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Soomaaliland ee dowladda. Saciid Sheekh Mawliid oo ah xubin ka tirsan Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada. Garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ah la taliyaha dhanka sharciga ee Golaha Wakiilada Soomaaliland. Cabdillaahi Maxamed Warsame oo isaguna ah garyaqaan u dooda naafada iyo guud ahaan arrimaha bulshada. Doodaasi oo ay ka soo qayb galeen sidoo kalena qaar ka mid ah dadka naafada iyo qoodyahanka kale ee ka tirsan jaamacadda Hargeysa ayaa waxay u dhacday sidani. Marka hore, su-aasha ugu horeysa ee aan weydiinaya waxay tahay waa maxay caqabadaha ugu muhiimsan amaba ay la kulmaan dadka naafada ah? Maxay yihiin arrimaha ka qayb qaata jiritaanka caqabadahaas? Waa su-aal siman oo si siman aan u weydiinayo. Marka hore, waxaan ku bilaabaya garyaqaan Mubaarak. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Galab wanaagsan. aad iyo aad baad ku mahadcelinayaa inaad wada maqlaysaan baan rajaynayaa. Haddaan ku horreeyo su-aasha na weydiiyey wariyuhu ama moderatorku oo u dhigan waa maxay caqabadaha muhiimka ah ay la kulmaan dadka naafada ee Soomaaliland? Maxay yihiin se arrimaha ka qayb qaatay jiritaanka caqabadahan? Horta caqabado muhiima ma jiraan. Marka waa teyba weeye. Waxaan odhanaynaa waa maxay caqabadaha soo noqnoqda ama badan ay la kulmaan dadka naafada. Caqabadaha dadka naafada la kulmaan aad iyo aad bay u badan yihiin, tiro badan yihiin. Sidii dadkii hadda iga horreeyay bay sheegayaan, kuwo lagu soo koobi karo iyo jawaab bixinayaan ama laakiin waxay u baahan yihiin research iyo maxaan ku dhahdaa iyo baxsiintan ka badan oo ka ballaaran. Laakiin waxaan qabaa haddaan isku dayo my experience waxa ugu weyn mainstreaming iyo discrimination ama takoorka ku salaysan statuska qofkan maxaan ku dhahdaayey kala dhantaalani ama naafadaahi uu leeyahay oo ay dadka kale ay ku takooraan. Waxaa xusid mudan 2014-kii Soomaaliland waxay qaadatay ay goleyga wasiirada siyaasadda naafada qaranka. Siyaasadda naafada qaranka markii la sameynayay waxaa la isku qabsaday saddex doodood oo aad u waaweyn. Dadka qaar waxay qabeen war qofka naafada aynu samayno iskuullo gaara ay dhigtaan. In naafada iskuulo gaar ah loo sameeyo naftigeedu waa takoor fuuq sooma. Dadka qaarna waxay qabeen aragti ah wax la yidhaahdo medical approach, dadka aynu cisbitaallo iyo aynu dhigno iyo maata xarumo caafimaad. Way waxay xusid mudan Soomaaliland sababtay ugu badan tahay dadka naafada waxay waa dal dagaala ka soo baxay, waa post-war state way, marka dagaalo ehliya iyo kuwo qabaliya iyo mid dowlad dhexaabay galeen. Dadka dadku waxay dhulka soo galeen dhulka miinaysan. Dadka inta ugu badanna waxay ku naafoodeen waxa weeye meelooyinkii iyo dhulkii miinaysnaa ee jiray. Qolo kalena markaa waxay qabeen wax la yidhaahdo aragti ah xilligii siyaasaddan ku jiraa la sameynayay education approach, dadka waxa la barbay lahaayeen. Wixii oo dhan waa la iska dayay, waxaa la qaatay aragti markaa la yidhaahdo human rights approach ama aragtida ku qotanta xuquuqda aadamaha oo macnaheedu yahay qofka naafada uma baahnaa siyaasado ka duwan qofka kale muwaadinka. Dadku way sameeyeen dhammaantood ama kala naafahada ama yaanu naafahanin. Waxa la isla qaatay qofka sharcigu wuxuu aqoonsan yahay, citizen buu aqoonsan yahay, qofka muwaadin buu aqoonsan yahay, nin iyo gabadh buu aqoonsan yahay soo ma. Marka dadku way siman yihiin, xuquuqo siman bay leeyihiin. Special status haddii loo sameeyo qofka gooni loogu ilaalinayo taa laftigeeda ayaa maxaa kula istigmaa. Sidoo kale caqabada waxaa ka mid ah asxaabta kale uga baxaya accessibility-ga wax la yidhaahdo iyo ramiska accessibility-ga wax la yidhaahdo public places-ka dadka naafada ma aadi karaan, ma geli karaan. Tusaale ahaan Daabshiil Bank waa magacaabaya tusaale un bay iga tahay ama shirkadaha kale waaweyn waa adagtay elevatoris iyo asansoor ma laha dhismayaashan waa taqaanaan qaar baa imankala barjoomaali ka mid yahay. Laakiin meelahan elevator kale qofka naafada uu ku dhibaatsiyo ma geli karo. Sidoo kale wasaaradaha dowladda ma geli karo. Madaarka ha masaajidada iyo goobaha cibaada laftee waa adagtahay in qofka naafada waa caqabad weeye. Waxaa kaloo caqabada maxaan ku dhahdaayey in xeerarka laftigooda lagu xagga dambaan ugu tegi doono qaarkood lagu dabray intaasan ka baxaya. Laakiinse waxaa la yidhaahdaa dhowr meelood inu u kala qaadi doonaa. Waxaa la yidhaahdaa dadka naafada ah marka hore modelis baa jiray, lasoo maray
oo markii hore la aaminsanaaba jiray waxa dhacda markii hore waxa jiray wax la yiraahdo charity model in dadka naafada la aaminsan yahay inay yihiin dad dowrsada oo wax uun la siiyo ay yihiin ayuu sheegayaa marka waxa dhacda haddana waa laga soo guuray charity modelkii medical model baa loo soo guuray medical modelkii marka waxa uu noqday in qofkii naafada ahaa loo arko inuu qof xanuunsan yahay in la daweeyo deeta bulshadii dib loogu celiyo deeta waxa dhacday waa laga gudbay social model baa timid social modelkii marka waxa dhacda in dadkii loo arko yacni in bulshadii qofkii uu ka mid yahay amba social participation ka in kor loo qaado oo inuu bulshadii ka mid yahay qofkii la tuso taana waa laga soo gudbay waxa markaa finally loo soo gudbay waxaan la yiraahdo rights model oo ah inuu qofkii uu noqdo right holder uu noqdo amba right claimer uu noqdo marka waxa dhacda marka caqabadaha la sheegayo caqabaduhu waxa weeyaan way noocyo badan yihiin marka qofka naafada la qeexayo waxa la yiraahdaa waa qof qaba yacnihi naafo jireed mid indheed mid dhegeed marka uu la falgalo oo interaction uu la sameeyo social amba waxa loo yaqaano attitudinal barrier attitudinal plus environmental barrier marka uu la falgalo ayaa qofkii waxa uu noqonayaa naafo marka way adkaanaysaa inuu ka qayb qaato arrimihii bulshada social marka leeyahay attitudinal barrier la leeyahay macnaheedu waxa weeyaan negative attitude amba waxa weeyaan fikradda khaldan ee qofka naafada ah laga aaminsan yahay inta badanna waa caqabada ugu weyn ee keenta caqabadaha waa caqabada la yidhaahdo attitudinal barrier qofka naafadihii in uu sadaqo uun la siiyo waxba aanu qabsan karin in laga aamino taasa markaa waxay keenaysaa in uu ay la yidhaahdo tii caqabadihii deegaanka oo caqabadihii deegaanka maxaa ka mid ah caqabadihii deegaanka waxaa ka mid ah environmental yacnii matalan loo kale jaamacadihii oo kale matalan inaan accessible aanay ahayn dadkii naafada ah xagga kale markaa laga hadlayo communication barrier baa jira oo iyada lafteedu ku beyskaraysan ma jiro inteena halkaa joogtaa nin sign language-ka yaqaana amba way adag tahay inaynu afkaranaa qof hearing environment qaba amba dhegala way adag tahay markaa taasina waxay keenaysaa inta badan waxa weeyaan taasina waa caqabad labaad oo jirta caqabada saddexaad oo ta ugu weyna ayaa waxa la yidhaahdaa institutional barrier institutional barrierkaasi waxa weeyaan policies-kii iyo procedures-kii la soo saarayay inaanay favorable aanay u ahayn amba aanay inclusive u ahayn dadkii naafada ahaa aanay ku jirin marka caqabadahaas yacni matalan loo kale sharciga doorashada la soo saarayaa sharciga doorashadu waa inuu noqdaa favorable yacni qofka naafada ah xuquuqdiisa mid ilaalinaya marka inta badan ma dhacdo institutional barrier-ku waa kugu adag all this haddaba caqabadahan aynu tirinay hadday tahay mid bulsho amba mid fikir hadday tahay mid deegaan hadday tahay mid institution waxa la gareeya caqabada social barrier-ka amba attitudinal barrier-ka waayo mujtamacu isagaa sameeya institutionada isagaa sameeya dhismayaasha isagaa waxaan oo dhan sameeya marka caqabadahaas oo dhan ayaa jira kolley waqtigoo yar darteed caqabaduhu yacnii haddii one single caqabad laga hor qaado matalan waxa la yidhaahdaa xuquuqaadka marka laga hadlayo waxa la yidhaa rights waxa la yidhaahdaa waa indivisible amba waa interrelated amba waa interdependent baa la yidhaahdaa hal right ood leedahay haddii markaa yacnii la deny gareeyo amba la violate gareeyo amba lagu tacadiyo waxay keenaysaa in kuwii kalena lagu tacadiyey marka waad mahadsantay markaynu ka hadlayno caqabadaha dadka naafada horta waxaan isweydiinay horta naafadu waayo haddaynu horta isla garan lahayn cidda naafadaya ilan cid baynu naqaanaa imika soo maaha cid baynu naqaa laakiin dhammaanteen saacad gudahood baynu horta naafo ku wada noqon karnaa oo ma aha naafada waxa la yidhaa waa lagu biiraa xawaalaha iyo naafadaba waa lagu biiraa caqabadaha markaa keligood ma haystaane maa innagu waxay tahay horta inaynu ku talagalay inaynu naafo noqon karno indhahaad beeli kartaa dhegahaad beeli kartaa lugahaad beeli kartaa laxaadkaaga mid ka mid aad beeli kartaa marka horta naafadu inaynu fahanno inay tahay albaab iska furan oo cid walbana iskaga soo biiri karto oo marka horeba aynu fikirno inay caqabada marka mabayna ka hadaleen ba haddaynu fahamsanay caqabadaha ugu badan ee markaa horta haysta waxa weeyaan dadku xuquuq bay leeyihiin siciid iyo gareeqa mubaarakba way sharxeen xuquuqda ay dadku leeyihiin waxaa ka bilaabantaa xaqa dhalashada ayuu ka bilaabmaa naafanimadu haddaba waa laba oo mid waa mar uu qofku ku dhasho naafanimo oo uu markaa uu gurigoodii kaga soo dhasho qofka naafanimada ku dhasho oo kale oo dadkeenu inta badan iminka waxa la yidhaahdaa waa laga
تدور بالك قارين تبدأن دتك كل اللي نشري نافذة أو ده عفمات كي بعد تلالة دي يو تبيش عليه شو كسر دي عشرتي بعسو لكن مركا عارف فرصة عقبة كوبا ده حقوقات كمركا لترين يو وحق نمبر ون كحق نلاش إنه قفكو نلاعدو إنه قفكو محن كده هذا عفمات هلو إنه هوي هلو إنه هوي هلو أيك هو كاي وحد دي عشرتي إنه دتك إنه هاي رير قرة ومركا دتك نقف نافي وكوداشو لبتوري شري بع أيين سوامرناي أو لوجا قوري شري ماشى أو كوداشو because يا قاعدة يا لسويدينا يهرتوا قف كانوا نافهم هي نقول سكرينا يا ولا جا قوري شري بحكي له دت بدنا ولا جا قورا مرة تنبلو أيو تدك أي نقطين تد وح قبناية عقبنا هاي استمر كوا حي كبل عمان إنت أنا بلشدي سو قالي هرتوا قيس كي أي كبل أي كذا شيء بكبل عما وقف كم حلقة يا ما إنه عاوي ما دي وكيه اللي لهاب هرتوا قيس كيس هذا ده حقي وح برشدة إنه أنا جيني بق أو accessibility تجيب أيه دينا سو قالي سو قف كنا فدي هديه حتى إسكول كي لقيو إسكول كي محو كيه ليا يا ماشي ما نسا أو ما تهاي ميل أو حبون أو محكورة هذا وديارة إنه قف كنا وحبرتو مية تهاي سولية دينا مية جلي كرا قف كنا فديه إن مرك عفمات كلاجو قب عفمات لاجو إن دت كنا عفمات ك إن الحات كود ديو دميستري هاي وحلاقي يا با إنه ماشي عفمات كود دانتو إن اللي بس يدايو لكن قف كنا فده وحلاقي يا با لما أنت هي تلدافو عن لوجي إيجين الحقوق اللي هي واحد عدا إن دتك نافذ يعقب هذا هو هاي استقبل شذا كاي استعين نقول يعني إن ييجي لفت جود ييجو نيش كاي استع هدو دونا نافني مدي سمر كلوجو أركو إن الله استقبل إنه يهيد ورسدي يعني مركا رول إنتلك بورت بلشدي كي كشرابة نين كوا حبضوا هاي استعبي إنه يهيد مسكين يرد ورسنا يا مركو كسواج استعجو قف يرا نافذ دوتينا يا إسلام مركي ما هو حمسك حد إنه كسواد عيسين إنه يهيد قف كن قف سكا أمد ورسنا واحد عاي كيسس كدعي مجال هذا رقد ما جعله لمودي بعشرتي ولعجله في دي مركا وحويان قف تدق عقبضها وقف بضنا هيستوي حويان نمبر ون وتكاركي وهر الله سشجعي وأح ما جع هلك قبل عمايو هبل نافذ مركو النقض ما جع بالله بحياة حيث هو معلد وترى هذا وعسر كيلو جوجار كعشاء يجيبك وحويان ووح نافني ما على جوجاركو حي هذا إيش هسمانته عاد بشو بريت ولا عور بيكو بحنا يعني تيوانا فنيمو يد اللفت جيدو هدي اللوك باشو مركيبو حلوو بحينا يالانقري عقبات دكو بادا يساتاوات تقار كي اوكي مريا مقعيب هرتك بلاعب مايسا مرك مقعي لقي ما دو حقوق دي كلا اولها محين قنايا قف كينو نقضو قف اسكلا نول تقار كدبنا اي لنتبع حقوق دي ودونا لها بلشدة انت هدي كلا يدي نعيد هدي كلا هدي تاي عاب في مات هدي تاي وحبرشو هدي تاي انو لقيب صدو ووديه كلا محان كودة هدي بلشدة حيرر كي نضلكو إيه قال لفت جود عقبات بيكويهين وواحد هذا كده هان يعرف ماذا هان بعرف ما ها حيرك كل لفت جود يبقى عقبات كوا مرك اللي يقف كوا دور الشق ليه أما دوني ينو شرحه إنه كده هان أما وعرف ما قبعة منتلي أو فيسكالي فتية هاي مرك أك ما سوق ليه منتلي وعبد القف اللي هاي مسكح ديك قاعدة يده هالكعبديك لكن فيسكالي نافني ما ذو معها disability وحلي disability is not ability مركا قفكو نافذي معها قف أنا وحبك قبسن كرين لكن وقف إنه وعينه كده جناي إنه أنا وحبك قبسن كرين كل وقت جاي نقول يرى عقب هذا هتين وسنا ما أنت كده وضع كل ما نقول يسوق وعينه عينه وسوقه بي وكل جود على صدق رانا إنه ما دوني أنا خصي إنه هذا تاريخه لصوم راي يشرع جوهل كصوم راي ويجري قناة كهذلي وحكا هذلي تدقوي هنا وأنا واحد نكود بالكسنة لكن بروح الدنيا أنا قلنا يرد ثابته واحد شراء واحد تدقوا أي وده أكسوي هين لكن على لقى دواين إن لقى شقيه واحد يدين لو ده جد أنا لبق صو واحد كلو يدين صو شيء يا وان يدين كو بشارين يا إن أنا سومال إلى نهين مال أقلنت إن يقف نافع وكن راض شور ويتاس إن سبب تنتهول إيه وحوي إيه قصوا نقد الدستورك الدستورك هو على كوجس رئيسة أما شرعه كوجس رئيسة دل كلية هاي بقدرلو يبقى كم مقدار تكالو كتكاره يملك لغو سمينه إيه وأنا استيت بيلدينج هو كتاعنا استيت تاس ما نقد الله إيه هاي إن أنا سومال إلى نهين مال قف نافع oo ku noolaado nololna uu ku sugo ee hayskaga hayaamo inta dhow yahay meel uu ku heli karo adeeg uu u baahan yahayna
هوجها يجرو تاسان أنا كرات هذه العقوف استون نافس وما لنا شو سيمبلي ما بان وحن أنا جو أكسون هاي هذا وقت بقول له جابي هاي لكن ما صار جابين دهنا شيخ كان يدلوا وداعي دهنا لبا شيخه مد أنا أبي يقول سابسند ميل فك بهك الدنيا سيمبلي هوديلا كي يلا سما لنا هوديلا سما لنا كي يلا وحلاص ما يستي إن تدخل على غش قيستو تدخل كل الدنيا هين ديفرس تيك بلادم كنا ووح أدون كوردن كجرا ما هوح سما لنا ركوا كمان قف كش قيسنا بسيس كاس ما يستي ما بو كتر الجري يا دو أدي جيسا كلمة دوت اسمه ويدين بقى سيمبلي لكن اسمه هو دستي وانو هوديلا كنا وفرا وأجلت أجنبي بيو نويمي oo yamaniin talo yaqaano anigu yamaniin tawada aan aad u jecelayo free proud baan dareema markan yamaniin tala joogo sababtan idin leeyna waxa weeye ee yamaniin hotel ay furteen hotelada ay furteen marka aad tagto aad adeega u doonato aad cuntada u doonato waa lagu shaqeynaya een Soomaalidu inta badan waxaan cunaa cunto lagu cuna roodi badankeen markan hotelada joogno inanka ii shaqeynayay وما إما أنا كمان أوران ثودي ذي سو جوجو لكن ما كان كل شيء كسوف فريستاي أنا كتير ذي كا قاتاي أيو كون نقداي ثودي ذي أو قام بوي كهناي أنت ذي أو تيارسام بوي كهناي وح كلا يقو يدي ميا يشرا وح كلا أنكا عاويا سيمبلي وين تا كوا سوما لا ما كتشوكتنا هبش شاكين لقى وضع شاكي استي قلت ما كسو جد بيسافا كابتا قف كأدمي ذا لا قلت كابتا ما كسو جد بيا ما هو مايا marka waxa weeye waxaan u baahanahay dadku horta inay dhismaan uma baahanina wax kale ka jeeyo ka jawaabnaba qofka sharciga qoraya iyo qofka goobaha shaqada jooga iyo qofka madaxda inoo noqonaya horta ma yahay qof u diyaarsan inuu ka jawaabo lana kulmo dad kala duwan oo kala baahi duwan waa maya wasiiradeena kulli wasaaradeena waa wada oo wada fooq hadaan wasiir u baato tabaq ugu sareeyo tagay ma helaysita qofki uryaanka tabaq ugu sareeyo ma iman kara waa maya waa laga dhuntay dadka waa dad laga dhuntay kaabadana iska dayn ka soo gudbo qisada labaad aan ku xigsiinaya waxa weeye nin odayo ka yimid dibadda ayaa wadanka ku soo noqday waa naafo adimadu wax ka qaba baahi ma hayso taqli iyo lacag buu sitaa hargeysu yimi guribuud waa diibsanaya gur raaxa shirkadaha guriyaha dhismaha dhisa ee iibiyay buu tagay waxa aan guribaan ka iibinayna guriga ay ka iibinayaan ninkani maba gali karaa guriga ay ka iibinayaan idoon lacagta ka shubaa ninkani maba gali karaa uu tagay wuxuu gurigiiga iibiyaa waa laga iibiyaa lacagta baa laga shubaa guriga markii fulin lagu wareejiyay uu tagu gaarigiisa ila ka haystay ayuu arkay kan inaan kiisii baahay uu ku soo qaday wuxuu ku raaday guriga adiga iibso guriga qof caga qabay demid cagana iga iibaa adiga kaasaan u baahanahay mid aan gali karo waxay noqotay ninkii inuu injineer dambe dirto dabaad tan oo isagu samaysto meel uu ka galay gurigiisa waa caqabad labaad oo haysta ina haysta taa ku soo gaabinaya waxa weeye jaamacadda Hargeysa in hadda joogna jaamacadda Hargeysa ugu waan ka baxay ardaydii sanadkii hore ka qalin jibisay baan ahaa kulliyadda sharciiga dadka wax badan ayay aqoonta dadka kor u qaaday laakiin waxa ka xumay maanta hoolkeena ku jiraa in aan qof naafay soo gali karin simbali way taa education ka goobaha tacliinta ee la doonayo in laga hadlo dadkuna ay wax ka bartaan hadaan qofku gali karin daxgeebo ka gali maanta halkeen ku jira waa ka kaabad u leeyahay da qofka aad u culiya wataa ma soo gali karo doodana ma dhageysanayo meel ay dadku joogaan sidaas leeg uun ayuun buuga baqaya wuxuu uga baqayaana waxa weeye waa inaanu gali karin goobti waa maasan in waa yahay caqabado badan oo kala duwan oo saameyntooda iyo dhibaatooda leh ayaa su'aasha hore ee aan u weydiinay ay gariiqaanada iyo sidoo kale ka qayb qaadashada barnaamijkan ama doodan aad sheegteen waxa weeye maadaama caqabadaha soo dhanaay jiraan maxay yihiin mudnaanta ay leedahay in dadka naafadaha caqabadahaasi ay kaga gudbaan ama maxaa lagaga gudbi karaa caqabadahaasi jira ee ilaa hadda taagan oo qaarkood ay tahay koor tahay qaarkood waxbarasho tahay qaarkood ay tahay noloshii kale oo ay kamitaa guriyaha ay degayeen maxaa lagaga gudbi karaa kariiqan mubaarak ee waa mahadsan tahay markale waxa ku soo gabagabeynaya oo inclusivity wax la yiraahdo inclusivity waxa weeye in dadka naafada programiska uu socdo
ee dawladdu wada inay qayb ka ahaadaan inay hablaha qayb ka ahaadaan in dadka minority qayb ka ahaadaan Soomaaliland inclusiveness wax la daameeyay ma aragtay waxa wax national issue ah oo dadka dhan ka dhaxeeya in la wada galo oo qayb laga wada noqdo taas laga bixi kara Silayo madaxweynaha hore wuxuu sameeyay baro xusoo saaray degreeta madaxweyne 14kii oo public places ka dadka dhisay oo ku leeyahay dowladda dawladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud jidadkii war dhismayaasha ugu tala gala maxaan ku raadahay dadka naafada waxaan kaga baxay imika duwan wax la qaybinaya kaalarkii cod bixinta doorashooyin ama waxa garanay doorasho dhacay kan laakiin waxa la yiri kaalar baa la qaybinaya 19ka bisha kaalka la qaybinayo qofka dhaga hadii ma ogaan karay in kaar la qaybinayo in diwaan gelin socoto in la doorasho la gelayo cid la dooranayo waxa la kala dooranay ma yaqaan sababtoo ah TV-deena marku daawado ma jirto luqadii translation ka ahayde qofka dhagoolka loogu turjumay marka aanu baarlamaanka ka shaqeeyaa golaha wakiilada sharci qaan waa xeerarkan draft kareeyaan deeto waxa adag marka qaar kood iyadoo meel national issue lagu hayaa tahay oo miisaaniyad lagu ansixinay miisaaniyadu waxa kaliya dadka oo dhan taabta sida guud u taabta deegaano gobolo qofafba u taabta marka qofka dhagaalo xaq u leeyahay inuu dareemo oo ogaado oo fahmo miisaaniyada qaranka de waxa ugu jira dadka dhagaalada iyo waxbarashada dadban inta san kaga baxay laasadii billaah waxa kaliya ta kulliyan waxa laga bixi karaya challengeska inagoo approaches badan ismarra erayga ugu muhiimsan inclusivity waa run wataa u sheegay mubaarig aan wataa mubaarig sheegay oo inta badan waxa dhacda marka yacni la sameynayo dhamaan programiska iyo yacni ama procedureska in laga dhigo inclusive haday noqoto development programiski ama haday noqoto yacni humanitarian programiski in inclusive laga dhigo xaga kale marka loo baahan yahay in waxan la bedelo first wa in la bedela attitudinal change la sameeya oo negative attitude ki bulshadu ay aaminsanay meesha laga saaraa taa waxa kaliya taa ay meesha laga saari kara iyadoo la isticmaalo awareness raising in wacyigelin la sameeyo for example dadka intay halkan fadhida maanta yaani amba ardayda yaani ha ahaato iskuuliyada sharciyada amba ha ahaato ardayda in social workerska intii naas oo maanta attitude code la bedela waxay bedeli kartaa oo ay qaadan kartaa in ay malaayiin ama 4 milyan ee soo socod 4 milyan ee Soomaaliland ay tahay ay muddo kooban 5 years later inay bedeli karaan waayo marka iyagu ka shaqeeyaan Britain waxa laga yaabaa some of you inaad noqotaan agaasimayaal wasiiro some of you inaad noqotaan inaad u shaqeeyaan baa dhici kartaa yaani development and institutions ka waxa la yaqaan humanitarian organizations ka marka taas waxay keenaysaa in intan yaani in dadka attitude kooda la bedelo in wacyi gelin ballaaran la sameeyo oo national awareness raising la sameeyo taas waxay fududeynaysaa in wixii kale oo dhan meesha ay ka baxaan marka anigu yaani taan soo jeedin lahaa waa taa waa yahay in raaqida waa isla su'aasha uu ayuba maxay lagaga gudbi karaa maadaama waa caqabado badan aad taxdeen sida horeba loo sheegay horta wacyi gelin bulshada ay iyagu bulshadii ay noqoto wax ka go'ano ay u og yihiin ay inay tahay bulshadii wax uu wax ka go'an ay noqoto oo in dadkan horta bulshadii kamid yihiin la dareemo oo wacyigelinta bulshada iyo wacyigooda kor loo qaado ta ugu muhiimsanina waxa weeyaan ta u gariya qaan waari ka dhawaajiyo inoo inclusive ay noqoto hadii aanay priority ba aanay qarankii u ahayn dadkii naafada ahaa hadii aanay xeerarkoodii aanay xeer lahayn oo ama baahi ba keentay in horta xeerka loo sameeyo hadii ay wax kasta oo dastuurku u damaanad qaaday u leeyahay xaqqa xurriyadda xaqqa caafimaadka xaqqa waxbarashada uu heli lahaayeen looma baahdeen in xeer gaar loo sameeyo laakiin muhiimad waxay noqotay in xeer gaar loo sameeyo ayay ugu muhiimsan waxa weyn xeerka naafada in la ansixiyo oo ay dadkan yeeshaan maxaa ku dhahday wax umadii balka qabta iyo in maxaa ku dhahday programiska dalka ka socda ay qayb ka noqdaan oo ay maxaa ku dhahday laga dhigo wax
كده حشروا عدي كشقيني سمركا أي سكسرتو أي دبريورتي كسكسرتو دو جوار رئيس الدولة دو إن بريورتي كده قاعدة تو أي محن كده هذا أي مسؤولية سكسرتو ده كنافة تاسع ومهم سن هي بلشوا ده لو لوعي قلي وعي قلي أنت بلشوا ده عن نقطة مدة شرط آه كل بمرك الحسوستو ده نافة ده الحسوستو أنا ينسقوني ما عندنا ماله لكن أي نقطة مدة بلشوا دي محن كده هذا أي هذه شرلين عسعتو ده كي لو وعي قلي إنه إسكولة دي ولا بقى iskuuladu waa kuwa ugu daran weeyaan halkay ka soo bilaabanto family-ga ugu horeeyay takoorka waxa bilaaba waxa weeyaan oo caqabadaha ay soo tirineen ka bilaabma waxa family-ku wixii ka bilaabmayna deesaga ku dhamaanay mujtamaaciyo family-kii de qaran karaan ka sheekeynayna de family-gu ka yimiday marka qofka qarankii joogay family-kiisi ogaa inuu dadka lagu takoor jiray priority ma siinayo isaga laftigiisu suma haysto inuu deenno afa noqon karo marka waxa weeyaan muhiimad waxa weeyaan inay programist-ka iyo policy-yada dalka iyo xeerar xeer إن له لا أم حكورة هذاي لسك سعره مسؤولين. أنت حلقه في ذي هاي وحلقه كل جن قامين نكود الجرا ما هو حبيل فوق الدنيا بل كل يلا كم هو بعين هاي إن كبيت من له لا قف كنا وكل جل هذا إنه وحكة قبنا كرا سيمبلي حافتي سوق بلعبيا شارك هو جد بيا قبا وحبرشد هو جد بيا أرضي ده كم عدة هالجيسة كل يدا شرع جفر ده حلقة أو كلام ما أنت وحنا قعد سنة يا jaamacadda Hargeysa inay u loobin gareeyaan meel ay ka soo galaan dadka disabled-ka oo ay waxbarashada ka sameeyaan social worker waa kula dhig kaliya talaabadu waxay ka bilaabataa meel fudud waxaanay ku dhamaataa guul hadii laga wada yahay daacad xeerka in la sameeyo xeer lagu maamulo laguna horumariyo dadka naafada waan soo dhaweynayaa laakiin waxa shaki aan ka qabaa hirgelintiis hadii xeer la sameeyo oo aan la hirgelin muxuu macna sameeynaa xeer laanta dhaantada maanta badanka wada weyn ognay xeerarka wadankeena waa la soo saaraa baarlamaanku ay proof karaan laakiin lama dhaqan geliyo xeerka la dhaqan geliyo waa xeer kooban bulshadan wada qaylinaysa ama miceeshad ka qaylinaysa ama baahi kale ka qaylinaysa xeerkeedu uu sameeyseen yahay deema la dhaqan geliyo waa maya dadkana lama barin faafinta xeerka marka la soo saaro faafin qura lagu madayo waxa lagu dambaysiya in loo sameeyo workshop dadka la baro dadkana lagu wacyi geliyo in ay waxan iyagu ay leeyihiin oo qof kastaana ku xisaabtami karo waxaan ugu dambaysiinaya waxa weeyaan wax kasta oo la qabanayo in daacad laga ahaado hadii doonayo si sax ah loo qabto xeerkana kulli waan soo akhriyay wax badan baan soo eegay xoogaa contradictory uu ku jiraa xagga administration-ka kulli golaha wakiilladana uu tagayaa gareeqaankii golaha wakiilladu uu inala joogaa allahumma istacaan waxa kale aan idiin xasuusinayaa haddeerto maadaama aan bacda sharcigana ka mid ahay sharcigana ee laysku saxo goobaha marka la joogo waa very important golaha wasiirada xeer ansixiyo soo celiyey horta golaha wasiirada xeer ma sameeya mana ansixiya waa fulin wax hor yaalla golaha kale lageeyana waa siyaasado in gacan loo taagana umaba baahnaba golaha wakiilada ayaa xeerka inoo sameeya oo ah labada gole mandate-ka dastuurkana iyagu siiyay dadkuna ha fahmaan hana ka dhiligsanaadaan waxa weeyaan waxyaabaha dalkeenna imika siyaasad ahaan uu dhaqan ahaan loola qabsaday golaha wasiiraha xeer baasmariyay golaha wakiilada xeerka baasmariyay dastuurkana mandate-ku siiyay waan maasantay waa yahay maadaama oo ay arday kala duwan oo ka socda bahda sharciga iyo sidoo kale adeega bulshada ee jaamacadda Hargeysa ay goobtay nagula sugan yihiin iyaguna waxa ay qayb ka yihiin doodan ma aha oo kaliya in boordkan ay ku kooban tahay waxaan soo dhexgelin doonaa oo doodan dib ugu noqon doonaa in ay su'aalo weydiiyaan boordka ku saabsan waxaan laga doodayaa sharciga sharciga marka waxaan doonayaa arday ka mid ah ardaydan meesha fadhiya in bal ay su'aalo weydiiyaan ku aadan ciddii su'aal qabtaa su'aal bay weydiin kartaa ku saabsan sidii sharci loogu samayn lahaa iyo sidoo kale duruufaha kala duwan ee ku gadaaman dadka naafada ee Soomaaliland ku dhaqan cidii doonaysa farta ayay taagi kartaa halkaasana loogu geynaya mikrofoonka السلام عليكم
anigoo ku hadlaya afka ardayda social weega ee halkan fadhida magacaygu waa Muna waxaan su'aal u hayaa marti sharafta halkan noo fadhida waxaan doonayna weydiyo imika marka dadka disabled-ka aad idin ma jiraan xeer marka sameeyaan policy-ga aad u sameeyaan iyaga ma ka soo qayb gelisaan hadii ay ha tahay jawaabtiinu ma jiraan iyagu policy ay idinka dalbadeen oo idinku u diinwaan gelisay bismillaah raxmaan raxiim horta ka soo qayb galayaasha iyo ardayda iyo garyaqaanada iyo baahda naafada ka socota baad baan horta marka hore salaamaya ugu horeyn horta magacaygu waa Cabdi Axiis Maxamed Axmed waxaan ka socdaa kulliyadda sharciiga ee jaamacadda Hargeysa kulliyadda sharciiga ee jaamacadda Hargeysa markaas ciid baan su'aal weydiinayaa horta marka hore eriga naafada ayaan rabnaa inaan isla saxno oo aan la oran dadkii waa naafi naafada waxay ka turjumaysaa inuu qofkii already uu kala dhiman yahay gabigiisuba ama uu lixaadkiisu dhinay kala dhiman yihiin inaan naafo la oran la yiraahdo dadka lixaadkoodu kala dhiman yihiin la yiraahdo qodobkaas marka hore soo jeedinaya mid kale xeerka naafada ka oranayaayo waxay horta in marka hore la wadaago xeerka naafada si aan u sheegi karno waxyaabaha ka dhiman iyo waxyaabaha ay tahay in lagu daro su'aashayda waxay noqonaysaa marka la taliyaha xeerka naafada wasaaradda shaqeynta iyo bulshada weydiinaya Mr. Saciid Saciid waxaa la rabaa xeerkani si uu dhaqangal u noqdo oo implementation-kiisu uu fulo galdoolada farabadan ee uu leeyahay marka hore inaga saaro inaan lagu meereysan discrimination horta marka hore xeerka laftigiisa dadka la wadaago oo dadka tala balaaran laga siiyo mid kalena way jirtaa horta dastuurka waxaan garan lahayn oo dastuurka iyo xeerkan isay isku waafaqayaan waayo dastuurka qodobka 8aad wuxuu u damaanad qaaday muwaadiniinta Soomaaliland dhammaantood inay u wada siman yihiin xuquuqda iyo waajibaadka oo sheegay dastuurku marka shuruudaha madaxweynahaana waxa ka midaba inaan xitaa qof naafo la dooran karin ba dhibaatooyinka jirta marka isma waafaqayaan balan oo xeerkii iyo dastuurkii isma waafaqayaan abin ma tintii hadaan soo noqdo su'aashii ahayd muunayna weydiiso afka ardayda social work ku hadlaysay ma ka qayb gelisaan dadka naafada ah marka la sameeyo xeerarka horta hadda waxa halkan u fadhina public consultation waxay dalada naafada Soomaaliland ay talabixin gelinaysaa waqtigan ku jirno xeerkii dadka naafada oo ay wadaan iyagii oo Saciid hoggaaminayo taraafikareeyay hay'adii ugu weyn ee Soomaaliland NGO-gii oo maarta ay ku mideysnaayeen dadka xubnaha ka u dooda xuquuqda naafada oo dhan oo gariiqaan khadar haylaysna aan NRC-kooda shaqeyn jirnay oo hoggaaminay markuu baarlamaanka yimaado xeer kuna talabixin baa la galiya dadka loo soo bandhiga waa laga shaqeeyaa waa la gudagelayaa way jiraan inay dadka naafada ay naga dalbadeen in xeerar loo sameeyo oo waxa ka mid ah xeerka ugu weyn ee la rabaa in loo sameeyo kan aynu maanta u fadhino waa falanqaynta ee lafagurka xeerka dadka naafada ee Soomaaliland su'aashii dhigii odayga halka ka hadlay magaciisa ma maqleena filayna loo yiriyay the way he was asking the questions oo aad oo si fiican ugu weydiinayay waxa weeye walaalo horta waa la saxi doonaa technicality-ga xeerka oo golayaal baa ugu kala dambeeyay lagu saxaa laakiin waxa muhiim ah dastuurku si guud buu u qaatay mabda'a ah sinnaanta muwaadiniinta laakiin dadku ma yismiin waa maya rag iyo dumarku ma yismiin waa maya Soomaaliland dhexdeeda dadka minority-ga kuwa kale ma yismiin kuwa lacagta haysta kuwa lacagta haysta ma yismiin ma sinna sidaa ugaad si la isku soo gaarsiiyo dadka waa in la helaa special law ka saara caqabadahan aynu maanta oran ka sheekeynayna waad mahadsantahay waad mahadsantahay kulley su'aasha koobaad waxay ahayd baan filayaa in magacan naafo laga bedelo oo la yiraahdo magaca dadka lixaad kale dunidu maalinba meel bay maraysa waa si fiican ereyga naafo macnihiisa horto naafa ilaahay inta jeer qur-aanka uu ku soo qaatay insaan ilaahay ereygan insaan markuu soo qaatay macnihiisu ayaa ah kii dhinnaa wax dhammaystiran maaha insaan waa kii lowshiyaha badnaa mar hadduu kii lowshiyaha badnaa uu yahay macnaheedu nusqaan bay sheegaysaa mar hadday nusqaan sheegtana waa kii naafada haawi waxaa dhacdaa dunidu marba meel bay taagnayd waxaa jiray waqti la odhan jiray ambasiil baa la odhan jiray way soo dhaaftay historical background-ka definitionada aan baa qeexitaanka naafada marka lasoo qaadanayo waxaa lasoo gaaray handicap in la yidhaahdo waa lasoo dhaafay disability baa lasoo gaaray imanka dunida lafteedu iyada lafteeda waa laga sii guurayaa waxa la yidhahdaa people with different ability dad kale ayaa la yidhahdaa imanka adduunku wuxuu isticmaalaa dadka kartiyaha kala duwan leh inagu samaynaan gaadhinoo ninkan naafada ah uu arki kari mayno amba qofkan yacni ay wax ka dhiman yihiin way adag tahay inaad u aragtid qofkii karti inuu qofkani karti leeyahay in loo arkaababa adag
marka waxa weeyaan kulli toolada dunidu waxna quraan ma aha soo digay waxii soo digay ma aha way isbedelayaan ereyga definition kiisuna yaani waxa dhacda marka la soo qaadanayo standardka ugu sareeya la soo qaata waxa weeyi standardka waxa loo yaqaan international convention on rights of persons with disability heshiiska caalamiga ah ee dadka yaani naafada loogu talagalay ayaa inta badan definition kiisa define gareya ummad waliba context-keeda ayay ku apply gareysa kaasi waxa markaa uu sheegayaa uu leeyahay qofka naafada qof naafada la yiraahdo ma jiro hadaan baanta haddu qofka naafada uu accessible uu yahay maanta building kani oo uu leeyahay ramiskii laga soo galiyay amba elevator uu leeyahay tabaqa tobnaad ee dahabshiil ma jiro wax naafada la yiraahdo laakiin maxaa naafada ka dhigaya qofkii deegaanka ka dhigaya naafo dadka ka dhigaya naafo dadku markay noocan ay u dhistaan ay sidan u dhisaan amba ay u arkaan qofka naafada inuu qofkii naafo noqonaya xagga kale marka laga yimaado waasif yahay waanu ka qayb galnay dadka naafada waxaanu qabanay consultation workshop aanu qabanay originally xeerkani wuxuu soo qaatay muddu soo qaatay waxa dhacda muddada waliba xeerku ugu daada yaraa xeerarka marka laga hadlayo xeerkan waa xeerki ugu muddada yaraa 2021 bishii waxa la bilaabay tobnaad baa la bilaabay at the same time waxa uu ku dhamaaday 2021 bishii 2019 wuxuu qaatay only 3 months laakiin consultation workshop ba fara badan buu qaatay waxa dhacda dadku baahiyaha grassroots ka laga keenaa hadda dhakada kaga keentid walilahi alhamd waxa anigoo naafada kamid ahaa originally marka hore aniga laftayda oo naafada kamid ahaa oo baahidan ay dareemaya ayaa gacanta ku hayay marka kulay inta badan naafadu way ka qayb qaadatay consultation workshop baanu qabanay lagaga hadlaayo dadka yacni in hayn daabada iyo inta loo baahan yahay taasi waa taa xagga kale marka laga hadlaayo constitution ka baa tidhi iyo xeerkani sida isku qabanayaan waxaa jira intii aanan qorin waxaanu sameynay assessment baanu sameynay xeerarka dalku ma jiraan applicable qaar ku ah xuquuqda dadka naafada mise ma jiraan baanu isla qaadanay deeta waxa dhacda waxaanu ka weynay dhammaan shuruucda waddanka jira hal sharci oo qof naafo ah xuquuqdiisa lagu xusayo waanu ka weynay taa marka laga yimaado dastuurkeenu wuxuu sheegayaa in uu dabaqayo dhammaan heshiisyada caalamiga ah xuquuqda aadamaha taasaa waxay markaa keentay xeerkan in uu mar haddii uu dabaqayo waa the only favorable issues kamesha yaale ayuu ahaa taasaa markaa waxay keentay inaanu xeerkii ku apply garayno heshiiska caalamiga ah xuquuqda dadka naafada ka hadlaya at the same time maaha not only heshiiskan wuxuu koobsanayaa haddii ay noqoto civil and political rights kolley qolooyinkii looyarada aanba yacni shuruucda dhiganaya way joogaan economic social and cultural rights haddii noqoto heshiiska lagu cidhibtirayo xuquuq yacni tacadiyan takoorka dumarka whatsoever heshiiskan markaa waxa uu koobsanayaa dhammaan xuquuqda aadamaha marka laga sheekeynayo wixii lagaga sheekeyn jiray oo dhan marka wuxuu applicable ku yahay xeerku xeerkaasuu ku yihi ma jiraa galdarooyin xeerka wasaaradda arrimaha bulshada iyo dastuurka somaliland ama ay dhahdeen bulshada somaliland ay diyaarisay galdarooyin haddaad soo akhriya amaba aad kormarteen xeer dhammaystiran ma jiro logumana talagalin xeerarku inay dhammaystirnaadaan waa si fiican baan u fahmay xeerkan imika waa base fiican waa foundation xeerkan hadda la abuuray waana qabyo qoraal waxbaa ka maqan oo waa qasab waxbay ka maqan yihiin xagga technicality oo kale waxa la yidhaahdo formalityga draftingka loo sameeyey iyo kala sarreynta qaybaha xeerku ka koobay waa very technical issue waxa waa la saxi karaa hadhow toole waxa golayaashan badan ee kala dambeeya u maraya in la saxar tiro la saxo muhiimaddu waxa weeye xeerkani hadda inuu sidan inuugu dhaqangalo markuu sidan ku dhaqangalo waxa ka soo noqda hadhow amendment baa lagu sameynaya wax ka bedelaya kaabis baa lagu sameynaya waayo xeerarku sidoodaba ma xidhnaa waa wax furan mar walba loo baahdo caqabada soo korodha waa lagu dari karaa wixii barwalima ku jirana waa laga saari karaa lakiin hadda waxa muhiima xeerkan sidaa u yahay lagu ansixiyo lagu sii daayo muxuu yahay caqabadaha amaba marka la eegayo dastuurka somaliland gandalolooyinka uu xeerkani leeyahay bismillah xeerku kolley waa wax bani aadam qoray waana wax muddo kooban horta gacanta lagu hayay waxaanu noqonayaa kolley godolooyin uu yeelanaya bani aadamgiibaaba godolola leh ha yeeshee intii aanu isku dayeynay xeerka marka laga hadlayo dastuurka laga hadlayo waraan idinku soo sheegno waxyaabo badan maaha baanu ihi applicable meelo badan wax badan ma jiro article 8 oo ka hadlayo daryeelka dadka naafada ah
ووليبا كهالايا ويلفيركي يا جارتي يا صدقاتي اي نكشيكيني وحانا هاين ونكوين يا ان سنانتا يعني سنانتا حقوق دا موادنينتا كاس او كيسكونا كهالايون يسكلفتي سواني كوميشن كريسنين انا فضو كاس نو لبلا سوماتشرا وحانا هاينو هيا شي وحويا وحانا سوغا ناي انت بدن واحد على مركلغا لايو dastuurku inta badan waxa uu aaminsan yahay baa leeyahay xeerka yaani haday noqoto shuruudaha doorashada ee golaha baarlamaanka shuruudaha haday noqoto doorashada madaxweynaha waa in mentally and physically fit uu yahay baa leeyeen inta badan marka uu qofku physically mentally aad u noqon kara yaani mentally marka uu noqdo qofkan qalinkiisa baa la dhigo martidii Ilaahay buu kamid noqday at the same time waxa marka ka masuule state-ki iyo ummadi yaani cidi ayaa ka masuula laakiin marku physically leeyahay ما من سنين مدحوينا صامرة هي مدحوينا شو جا إنه ما أنت عنك يقف في عن جاي إنه طلق اللي تكرهيو ما من سنين يوم مشرو هاد صامات قرن أنا مركا بروبلم كميش يا لا وحويا مركا لقى هلا يو دت كان وياي كم قناعين مركي لقوري عدنا وحبة كم يودين هدي دت كوه حلقة ويدين لها بلش ده قريبة هذا كله دوان أورداني وحلقة يا رين وحلقة ويديي at the same time لكن دت كان نافذة عن وحبة لقى ويدين وعي اللو ما بعركين بين important يين iyadoo dadka naafadii nambarkiisu ciidda ka badnaa waliba dagaalada laga soo hoyday oo la yiraahdo yaacni nambarka naafada ee meesha maray ciidda uu ka badnaa at the same time nimanka ilaahay waanu soo halganay laftooduna ay naafada u badnaayeen ba mid jooga iyo mid aan joogin ba ay naafada ka mid ahaayeen marka waxa dhacda lagu ma tala gelin dadka naafadii shaarkan inay dadka la xidhaan lagu ma tala gelin marka kullay aan gudoolooyin farabadan sharciyeega laftiisu waa yeelanaya at the same time dusurga laftiisuna waxyaabo badan oo waxa uu jiraa exceptional ah way in abdullahi wafarta taagayaan doonaya inuu bal in xeerka in la xiyoorto waa muhiim oo lagu bilaabo shaqada taayada intaas aan kaga baxaya waxaan siil dul taagayaa qodobka 8aad ee dastuurka oo ka hadla sinaanta muwaadiniinta dooda badanina aad iyo aad uga taagayeen kale qadada laftooda ay ku kala aragti duwan yihiin waxaan doonayaa bal inaan iftiimiyo qodobka anigoo ka eegaya sinaanta muwaadiniinta waxay tahay oo sax ah laba kelmadood baa jira sharciyada aad loogu dhigto waa equality iyo equity sinaanta muwaadiniinta equality waa in loo sameeyo waa si fair ah in looga wada qayb qaato equity hadaan tusaale idin ku siiyo geed midadaba halkaa ku yaalay saddex qof baa hoos taagan mid uu dheeliyo geed ku midaha ka soo goosan karaya midna iyo buu ka gaaban yahay marku gacanta taagtaago laami uu gaaraya laakiin midha ma goosan karo midna uu ugu gaaban yahay uu taawanaya hadii la yiraahdo ka ugu dheero midasi wax ku filan siin maayo laakiin ka warama ka midha ka gacanta taagtaaganaya caleenta taagtaabanaya hadaynu ha dhagax u dhigno soo midha goosan maayo taagu gaaban hadan shan dhagax u dhigno miyana mid aan goosanaynin ciin badi waa intaan taan ka hadlayna dadka waa la empower garaya waana la isee soo gaarsiya si simanna si wax looga wada qaato qof kasto isaga oo si sax ah oo aan lahayn faquuq uga qayb qaadanaya hanaanka dalka sideeba loo ansixin kara hirgelinta xeerka oo ay ka qayb qaadanayaan ama ka qayb galaya arrimaha dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed oo muhiimadu tahay sidaalay saameyn ugu yeelan karta ama inay ka wada qayb qaataan oo dadkani ay mudnaanta isii xeerkan loo ansixin lahaa waxaan doonayaa inaan weydiiyo mar kale aan ku celiyo xuquuq xeerka si loo ansixin karaa way fudud tahay xeerku marka hore wuxuu ka bilaabmaa hanaanka sharciyada ay u abuurmaan marka aan ka hadlayno siyaasad buu ka bilaabmaa siyaasadasa xeer loo bedelaa hay'adda ku shaqale wasaaradda shaqagalinta iyo arrimaha bulshada oo qaabilsan arrimaha bulshada ee dalka inay xeerka ku loobin garayso dadka ilidka ee bulshadana ay ka qayb qaataan loobinkiisa golaha wakiilada loo gudbiyo golaha wakiilada waajibaadkooda ka guto uu soo wareego madaxweynaha si xoose uu sharci u noqdo si badintaas ay u baahan yahay inta ka dambeeyay xigta meena lagu wada meel lagu madal maal qaybsado sida xeerkaas u dhaqan gal ahaa hadhowna lagu sameeyo dabagal qodobadii xeerkan uu ka koobnaa private iyo public ba ma loo fuliyay sida loo baahnaa mise wadi gaabis baa ka jira xeerarka in sharciyo qaano laga yara faa'iideystana way fiican tahay xeerarku ma wada maraan siyaasad laakiin xeerartu saddex bay ku yimaadaan waxa weeyaan ki petitionka haya 5000 qof boolasiga oo golihii wasiirada iyo executive ka imanaya
baarlamaanka laftigiisa xeerarkii ba ka imanaya marka baarlamaanka laftigiisu isaga ayaa curinaya ee maxaa ku raahday golayaashu isaga ayaa curinaya ee xeerarka oo xeerarka qaar sameyn kara oo policy yadoon ay soo marin ba bay noqon kartaa in markii ba ay noqoto ee xeer oo uu ka yimaado from the parliament iyo executive ka iyo community gii oo haashan kuno ay qof ayay ka kala imanayaan marka wax weeyaan ee horta xeerkan wax badan oo iyo technical sida uu gariiqa ku sheego kala sareynta ee muhiimada qodobada qaar baad ee si uu kala muhiimsan yihiin ay tahay uun in la isku yara editing uun adigu wax problem kulayn waa man made oo deemaha xeer ilaahay sameeyay amendments baad u diyaar kulayn oo hadii xeerkana goldololadiisa goor ma la arkaa inaynu imika goldololadiisa ka wada hadalno ma aha goldololadada xeerarka inta badan waxa la arkaa marka uu shaqeeyo oo uu dhaqan gal noqdo implementation lagu sameeyo ayaa xeerku wuxuu noqonayaa in la helo goldoloyinkeeni waxaad aragteen xeerar imika bari dhaweeyto la xeerarka doorashooyinka kala iyo een xeerkii maalintii la istooranayay gudoomiyaha baarlamaanka la dooranayay iyo marka xeerarka implementation lagu dhaqa loo qaado uunba waxa la ogaadaa inay amendments u baahan yihiin iyo inaanay u baahnayn marka waxa weeyaan een xeerkan kulayn waa man made u baahan doona in amendments u baahan doona mar walba uu furan yahay waxba soo kordhiyo bay'ad iyo environment ka in ku nooleyn ba soo ku soo kordhiyo naafadii ma naafa nooc kale aaday doonto noqon doonto marka waxa weeyaan in waa okay weeyaan hal aan sixiyo